deegaanka xeer ah oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguud, waxaa la gaarsiiyey agab caafimaad oo loogu talagalay in wax loogu qabto bulshada ku dhaqan halkaasi, maadaama deegaanada in muddo ah ay ka jireen baahiyo caafimaad. Agabka caafimaadka ah ee halkaasi la gaarsiiyey ayaa isugu jira kuwa lagu dabiibayo xanuunada kala duwan ee soo wajaha, iyo daawooyin loogu talagalay in lagu tallaalo qaybaha hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalka. Gudoomiyaha degmada Xaraale iyo qaar ka mid ah boqolwadeenada caafimaadka ayaa ka mahadceliyey agabka caafimaadka ah ee la gaarsiiyey cusbitaalka deegaanka Xaraale ee gobolka Galgaduud. Waxaan leenahay agabkaasoo ah kombuyuutarkii kolley uu hogaaminayo hadda, kombuyuutarkii uu ku jirta dumarka, iyo qalabkii wax lagu baarahayay iyo daawooyin baana soo gaaray. Waxay kaloo noo sheegtay inuu u soo socdo agab badan oo qalabaynta isbitaalka ah. Waxaan aad uga mahad celinaynaa alaabtaas. Baahida weyn loo qabay oo Xeraale baahida weyn u qabtay, waayo wax baahidoodii ku yimid oo waqtigii loo baahnaa oo loo dhibaytaysnaa yimid baanu aragnaa. Iyadoo soo gaarsiisay degmada Xeraale, isbitaalka degmada Xeraale agab aad u muhiim ah oo daweeyan iyo kombyuutarro ah oo runtii bulshadu baahi aad ay u qabtay. Walaal, waxaan leenahay waa ka gidoonay bulshada Xeraalena sidaan oo kale inay ugu daydaan baan ugu baaqaynaa. Ilaahay khayr badan ha ku abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa alaabtan hadda naloo keenay. Waxaa ugu muhiimsan kombyuutarkan ultrasoundiga la yiraahdo oo wax badan naga maqnaa oo lacag badan iyo qarash badan ku fadhiya. Waxaa kaloo ku jira alaabo kale oo aad u muhiim oo isbitaalka muhiim u ah, ila iyo intii kala shaqeeyday oo ay wasaaradda federaalka ka mid tahay iyo dadka Sweden kala soo shaqeeyay. Waa u mahadcelinaynaa qof walba wuxuu hormarsada asaga iskale. Waa alaab aad aan ugu baahnay communityga bulshada anfacaysa. Kuwa waxaa ku jira dhaxaltuyaha wax badan oo laaya alaab dawo iyo kombyuutarro aad aan ugu baahnayn. Magaaladan kama jirinayn kombyuutar volunteer ah oo ka shaqeeya degmadan. Hooyooyinka aan ku shakino in ilmaheeda ama dhinteen ama ay cawad u jiifaan oo si marinka saxda aan soo maraynin, waxaan u diri jirnay meel kale. Marka alxamdulillah. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City.